Maamul Goboleedka Jubaland ayaa sheegay inay soo dhaweeyeen warmurtiyad ka soo baxay shirka golaha nabad iyo amniga Midowga Afrika ee 22 Abriil 2022, kaasoo si xoog leh uga cambaaray mutakorriska hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo soo saartay madaxtooyada Jubaland ayaa lagu yiri waxaan aaminsanahay in heshiiska doorashada September 17-keeda ay tahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo. Midowga Afrika ayaa la filayay inuu dhawaan soo magacaabo ergay u kala dab qaada dhinacyada Soomaaliya, isla markaana dib u furo wada hadalladii doorashada ee u dhaxay madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleed ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo shalay Muqdisho ku qabtay shir jiraayid ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhaweeyeen qodobka la xiriira in ergi gaar ah uu Midowga Afrika u soo magacaabo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Dube ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay qodobka la xiriira cambaarintii golaha nabad iyo ammaanka Midowga Afrika uu u jeediyey mudakorrisi uu golaha shacabka u sameeyey hay'adaha dowladda iyo madaxweynaha. Ma jiro urur goboleed sharci u leh inuu ka hor yimaado go'aan ka soo baxay baarlamaan dal madax bannaan. Waa sharci darro mana soo dhaweynaysa dowladda Soomaaliya cambaarinta loo soo jeediyey golaha shacabka, waana arrin la yaab leh. Qodobkaasi waxa uu si cad uga horumarinayaa waajibaadka shaqeeya amniga Soomaaliya ee ah qaraarka 2568 ee ka soo baxay golaha amniga qaramada midoobay, ayuu yiri wasiir Dube. Ma cadda sida ay wada hadal ku dhici karaan haddii dowladda ay weli ku adkaysanayso muddo kororsiga. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madax bannaan Star.